xildhibaanada dowlad goboleedka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa xildhibaanada dhiggooda ee ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi waxa ay ku eedeeyeen in aysan soo xaadirin kala fadhiyada baarlamaanka ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya wariyaha magaalada Baydhabo inaga soo warama Axmed Saadiq ayaa warkani noo soo diray qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa eedeen kulul waxa ay u jeediyeen wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayagoona ku eedeeyay iyagoo ah xildhibaano isla markaasna ku darsaday wasiir in aysan soo xaadirin kulamada qaar isla markaana aanan lagu qaadin xeer hoosaadka u degsan baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayagoona sheegay in mararka qaar ay dhacdo iyadoo shaqo ay taalo xildhibaanadana ay fadhiyaan hoolkii golaha shacabka qaar ka mid ah wasiirada ee iyagu haya xilka xildhibaannimo in maqaayadaha shaahi ay isaga cabaan sida ay tilmaamayaan qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Waad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay mar walba waxaa laga hadlaa xildhibaankii ka maqnaado baarlamaanka ama fasax ka maqnaado intaas kulan maqnaado talaabo laga qaadaa waa in lagu soo daraa xildhibaankii iyo wasiirka isku heysta. Meeqa qof halkan fadhido oo xildhibaan balaas wasiir ah? Wax sharci qabanaya male maalintuu roo maqan yahay maalintuu roo imaana waa in xeerhoosaadka lagu soo daraa xildhibaanada xilka dowladda ka haya in iyaguna lagula xisaabtamo goormaa fasax loo ogol yahay imisa kulan ay ka maqnaan karaan iyagoo marar qaarkood aan shaqo lahayn meelaha shax ku cabaan oo baarlamaankiin la fadhiyo arrintaasna in lagu noqdaan qabaa. Midda saddexaad oo qofka xildhibaanka ah oo xil dowladeed uu qaban karaa iyadoo la yiraahdo wasiir bas magacis lagu daray waxaa laga yaabaa qofka xildhibaanka inuu la tali noqon karo maxaa loogu diiday oo wasiir keliya loogu fasaxay qofka wasiirka naqanayo keliya maxaa awooddaas loo siiyey haddii xildhibaanku uu naqan karo la taliye ama wasaaradka naqan karo ama la tali baarlamaan naqan karo la tali madaxweyne maxaa loogu diiday. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen arrinta la xiriirta xilqabashada ku aadan xildhibaanada in qofka xildhibaanka ah isagoo xildhibaan koonfur galbeed ah in uu qaban karo xildhibaan heer federaal ah isagoo weliba ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Xilwaayadda xubinnimada haddii xubinta ay aqbasho xil kale oo dowladeed aan ka ahayn wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle ina waxay waayeysaa xubinnimadeeda. Meesha waxaa ku cad xil dowladeed. Xil dowladeed wuxuu noqon karaa xil federaal oo wasiir ah, xil federaal oo wasiir ku-xigeen ah, xil dowlad federaalka oo wasiir dowle ah. Marka waxaa meeshaas ku cad qofkii wasiir federaal noqdo asoo xildhibaan inta ka ah inuusan xilkiisa weynaynin. Marka meeshaasna in la caddeeyo maadaama waxaan sharci ay yihiin in la caddeeyo oo la dhaho xilkaas wasiirnimada uu noqdo xil wasiir oo koonfur galbeed in laga dhigo hadday tahayna federaalna way ka sii fiican tahay intana xildhibaanimada ka ahow xaggana wasiir ku darso qodobkaas waa kolley wuxuu baahan yahay in la iftaamiyo oo baahan yahay oo la caddeeyo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadiq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.